سود واد اصحابي ولكن برغدو مانتيني ودغت سكلو اد حنون بدن كورنت انا بالله بنوبنا مقال كان لايك ترتدي شنو الكادات كل سبتنا سبسكرايب تنا غير مامن والغسدان سياد وركتي كومنت كن ولو وداك فكر كادا ليتس جو بالله وشاكد انه وحي كو بلاباني ساحان فدر او لوغو مغعبا امورك وحا كو نولاين ان مغعيس او هاي مازي مازي وحا او لان نولاي هو يديسا وحينا كو نولاين قري قسميسان مدل كاسو كو يلا مغالدا بنان كيدا مازي هو يديسا وحي اهيان داد فقيرينا هادي جارنا وحا او مازي ماجرا سوغ هالكاسنا وحو كو يبجرا كولا يريرا وادو قروح بضان inkastoo kulasha si lacag ah inta uu ka sameeyay marka qaar isaga iyo waydiis aysan ku gada karin cunta ka filan haddana jir wuxuu ahaa in aad u dadaalaa maazi asxaabti isku ciyaalka ayaan xilligi ay yaryarayeen ayaga dhan hadda waa taajirin waxayna ku nool yihiin guri aad waaweyn xaasas ayayna qabaan laakiin maazi waxa uu ku nool yahay guri yar oo mudlaa kaasoo magaalada banaankeeda ku yaala maazi mar uu wuxuu rajaynayay inuu asxaabtiisa oo kala noqdo inkastoo uu aad haddana u dadaalayo subax walba marka hurdada ka soo kaco labadiisa shay ayuu hore u soo dhaqanayay kadibna suuq ayuu iska soo aadayay mar uu wuxuu rajaynayay noloshaan inuu ka bixi doono si kastaba ahaatee maalmaha ka mid ah sida caadigiisa wuxuu soo aaday dhankaasi suuqa inta wadada ku soo socdana waxaa madaxa u saarnay police oo ugu jira beeshin weyn wuxuuna ka fekerayay sida uu mar uu isaga noloshaan uga bixi lahaay ugu noolaahay nolol aad u qurux badan nasiib darasa inta wadadii uu ku socday ayuu lugtiisa waxa uu ku qaadanayaa dhagax isla markiina waxa uu ku dhacayaa dhulka beeshinkii weynaa ee madaxa u saarnaa ayaana ku dhacayaa halkaasna waxaa ku kala daadanaya kooliye yararka ee quruxda badan oo watay dadka xaafadda ayaana isku soo baxay dhammaantooda meeshii ay ninkii miskiinka caawilahayeenna waxay bilaabeen inay ku qoslaan waliba iyaga oo aad ugu maadeysanayaa mid ka mid ah haweenkii meesha yimid ayaana waxay tiri balka waran waa nin weyn waxa uu iibinayaa kuulo yaryar wuxuuna doonayaa sidaan inuu taajir ku noqdo goorta uu maazi hadalkiisa maqlaad buu hadalkaas uga naxay isla markiina waxa uu bilowday inuu qabto kuulalkii yararka ee uu aruursado halkii dadkii iyaga ay ugu qoslayeen isagana u maqlaya waxay ka sheegayaan oo waxayba ka dhigtaan mowqof ay ku majaajilaystaan isagana hadalkaasi waxa uu dhaawacayaa qalbigiisa ugu dambeyn markii uu ku guuleystay dhammaan kuuliisa inuu aruursado meeshii ayuu ka soo tegay wuxuuna soo aaday dhankaasi suuqa inkastoo mar badan uu baskaxiisa ku soo laabanayay siday dadka ula dhaqmayaan iyo weliba siday isagu majaajiloonayaan marna uu maskaxdiisa kama aysa bixin maalinkaasoo idilna waxa uu ka fekerayay hadalkii ay dadku dhahayeen maazi maalinkaasoo idil fekerka uu ku jiray ma uusa sameyn wax lacag ah kadibna go'aan wuxuu ku gaaray bal inuu lacag dadka uu ka deensado inkastoo hadda dadku lacag siinayeen maadaama hore uga deensadatii horena uu isu socelin go'aan wuxuu ku gaaray bal saaxiibkiisa inuu tago kaasoo lagu magacaabo kaali si uu bal wax yar lacag u weydiisto goortii uu saaxiibkiisa u sheegay dhibaatada haysatana saaxiibkiisa wuxuu yidhi saaxiib diyaar ayaan ku ahay lacagta waan ku siinayaa laakiin ogow lacagtaada xilligii aan kaaga baahdo waa inaad iigu socelisaa isagana wuu ka aqbalay maalin ayuu noo qabtay isagana wuxuu bilaabay lacagtii inuu isticmaalo nasiib darata lacagtii dib uma uusan celin subax subaxyada ka mid ayaa kaali wuxuu yimid meeshii ninkii uu ka shaqaynayay islamarkiina wuxuu bilaabay qaylo inuu ku dhufto meeshii ninka ula hadlahay wuxuun dhahay saaxiibu maazi maxaa kaa qaldan maxaa lacagtiidii isii laadahay kaqa maalin ayaan kaa sugayay goorta uu maazi arkay ninkan iyo weliba sida uu dhaqmayo aad buu ula yahay wuxuu yidhi saaxiib waan ku baryaa jaanis kalaysi labado maalin igu dar aniga ayaa lacagtaada ku siinayaa taasna waa ballan saaxiib inaan lacagtaada ku socelinaya kaalina aad buu carooday wuxuuna yidhi aad waxayguma kaa gelin islamarkiina ninkii feer ayuu ku dhuftay dhulka ayuuna ku dhacay dadkii meesha jooga aad bay ula yaabeen ninkan iyo habdhaqankiisa isla markiina dadkii suuqa ka shaqaynayaa bilaabay inay xoogaa lacag isugu saaruuriyaan si ay ninkani kaali u siiyaan ugu dambeyna lacagtiisi waa ay siiyeen waxaan dheheen bax meeshaani ka tag isla markiina waa uu ka tegay goortii uu kaali tegay maazi wuxuu ku soo laabtay dukaankiisa wuxuuna bilaabay inuu aad u fekero wuxuuna isweydiiyey saaxiibkiisii weli maanta sida uula dhaqmay wuxauna dareemay qalbi jab saa'ida weliba nolosha isagoo ku jira wuxuuna bilaabay inuu aad isaga ooyo ilintana ay aad ugu qubato goortii habeenkii la gaara maazi xaafadiisa ayuu iska soo aaday weliba isagoo rajo la'aan dareemaya wuxuuna isweydiinayay siduu noloshaan uga bixi karaa maadaama uu aad ugu daalay in noloshaani faqirtinimada uu ku jiro go'aanna waxa uu ku gaaray bal inuu muuqdo mid ka mid asxaabtiisa kaasoo lagu magacaabayo nuudu nuudu waa nin taajira isaga ayay saaxiibahayeen xilligii yaraantiisa kadibna xaafadiisa ayuu toos u soo aaday safar dheer uu soo diray goortii uu xaafadiisa soo gaaray saaxiibkiisa ayuu guriga u gargaracay nuudu goorta uu albaabka furana wuxuu arkay saaxiibkiisa oo bannaanka taagan laakiin maazi meesha uu sugayay in la soo dhaweeyo waxaa la yidhi bannaanka istaag sidee ayaana kuu caawiyaa maxaadna aniga iga baahan tahay ii sheeg islamarkiina maazi waxa uu dareemay xishood weliba yaxyaa kadibna candhuubtiisa ayuu dib u laqay
waxaana saaxiibkiisa ku yiri saaxiib waxaan doonayaa sidaad oo kale taajir inaan noqdo sababtoo noloshaana faqatinimada aad baan uga daalay marka waan ku baryayay caawi nido ninkii waa uu firiyey wax yar ayuuna aamusay kadibna wuxuu yiri haddii aad doonaysa wax walba inaad samayso aniga waan ku caawinayaa laakiin xasuusnaw marnaba ha iweydiin meesha ay lacagta ka imaanayso maazina isla markiiba wuu aqbalay hadalkiisa inkastoo sakuqaad ugu wareeray haddana wuxuu yiri okay nido isla markiiba xoogaa lacag ayuu jeebkiisa ka soo bixiyey kadibna gacanta ayuu ka saaray waxa uuna yidhi xoogaa lacagtan qaado ogow mar walboo shaqada bilaawdidna waa mar walboo lacag badan aad samaysida isla markiina wuu aqbalay maazi aad boon u farahay lacagta ayuuna qaatay inkastoo aad u cabsanayay saaxiibkiisa ayuuna u mahadceliyey maazi isagoo aad u faraxsanayana gurigii nido ka soo tegay kadibna xaafadiisa ayuu iska soo aaday maalinkaasi farxaddiisa lama qiyaasi karin waxa uuna dareemayay farxad saa'ida wuxuuna hadda waxaan gelayaa noloshii aad ku qurux badnayd taajirnimada suuq ayuuna hore ka aaday wuxuuna soo iibiyey cuntooyin fara badan hooyadiisa ayuuna habeenkii wuxuu u kariyey cunto aad u macaan hooyadii way aaminaysay kadibna waxay tiri wiilkaygiyow halkee buruska kugu dhacay micnaha lacagtaan ee faraha badan ee cuntada ku soo iibisay xagee ka keentay wiilkaygiyow hortii maasi hooyadiisa ay weydiisana runta uma uusa sheegan uu ka qariyey been ayuuna u sheegay wuxuu yidhi mid ka mid ah saaxiibadii ayaa isu sii hooya macaan hooyadiina aad bay u faraxday kadibna waxay tiri wiilkaygiyow ogo waxyaabaha aad samaynaysa waa inaad ka taxadirtaa ka hor intaad la samayn isagana waxa uu yidhi okay hooya macaan taas anigu hadlay maalmo yar kadib maasi wuxuu dib ugu soo laabtay ninkii saaxiibkiisa nido si uu u sameeyo shaqada xigta kadibna saaxiibkiisa ayaa wuxuu yidhi waxaan kuu geenayaa wadaad meeshaana isaga ayaana wax walba kuu sheegayaa kadibna wadaadkii ayuu u keenay wadaadkii goortuu maasi arkana wuxuu yidhi wiilkaygii soo dhowow waxaan u jeedaa mustaqbalka adifa iyo weliba waddadii aad taajinaba ku noqon lahayd horta hadalkaasi maasi maqla aad ma ugu farxay markaasuu yidhi diyaar ayuuna ahay wadaad ee maxaan sameeyaa dadkiina wuxuu yidhi bax wiilkaygiyo bax waxaan kaa rabaa laba diiq oo weliba cadcad inaad ii keentida taas ayaana waxay tahay shaqadaad ugu horeysa isagana uu aqbalay suuqa ayuuna aaday ugu dambeyna laba diiq cad ayuu u keenay wadaadkii markii u keenana laba diiq waxa uu bilaabay inuu meeshii uu ku gowraco weliba waxyaabo kale akhriyo maasi intaasoo dhan waa uu la yaabanaay habeenkiina gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay weliba isagoo aad u cabsanayaa subaxiga markii la gaarana maasi hurdada uu ka soo toosay wuxuu aamini waayey waxa gurigiisa ka dhex socda wuxuu halkani ku arkay lacag fara badan wuxuuna isweydiiyey meeshay lacagtani ka timid laakiin lacagtaasi marka hore aad ba ugu farxay waxa uuna bilaabay isla markiiba rabbigiisina u mahadceliyo weliba lacagtani faraha badan oo helay haddana go'aan wuxuu ku gaaray ganacsi inuu abuurto suuq ayuuna soo aaday maalinkii ugu horreysay weliba isaga wajigiisa dhoolaadinta laga dareemayo waxa uuna yidhi hadda waxaan ku socdaa waddadii qalinimada markaan wixii ka dambeeyana waxaan ku noolaan doonaa nolosha uu ku nool yahay saaxiibkay nido oo kale waxaana noqon doonaa nin taajira maasi maalinka uu lacagtaasi helay go'aan wuxuu ku gaaray mar kale inuusan ka labalabayno wadaadkii dib ugu laabto si uu mar kaleba lacag badan oo u sameeyo ugu dambeynna u noqda ninka ugu taajirsan xaafaddan ee uu ku nool yahay isagoo wax waqtiisaga lumin ayuuna dib wax ugu soo laabtay dhankaasi wadaadkii kadibna wadaadkii markuu soo gaaray waxa uu yidhi wadaad aad baad u mahadsan tahay weliba isagoo farxadda laga dareemayo wadaadkiina wuxuu yidhi wiilkaygu hadda hadhow lacadayn shaqo kale ayaan kaa rabaa weliba tan dhab ayay tahay haddii aad samaysana ogow waa taajiraysaa weliba taajirnimadii la yaqiinay isagana isagoo hamuu noqdo maazi waxa uu yidhi okay diyaar ayaan ahay maxaan sameeyaa isagoo shaqo fudud oo filayay odagiina waxa uu yidhi wiilkaygii dhegaysa waxaa lagaa rabaa hal shay waxaad ii keenaysaa mid ka mida wadnaha qoyskaada ama qaraabadaada goortuu maazi hadalkaasi maqlay indhe ayaa ka soo hara aad boon u nahay wuxuuna yidhi laakiin anigu wax qaraabo ma lihi wax walaalna inuma dhallan ee maxaan sameeyaa kadibna odagii ayaa mar kale soo jeestay waxa uuna yidhi okay haddaan haysan waxaan u malaynayaa waxaad haysataa hooyada taasi beentee miya kadibna wuxuu yidhi haa iyada ayaan u baahanahay wadnaheeda waa inaad ii keentaa saddex maalin ayaadna haysataa haddaan ii geenin ogow ama waad dhimanaysaa ama waad waalanaysaa maasi goortuu hadalkaasi maqlay dhulka ayuu ku dhaca wuuna aamini waayey waxa uuna yidhi hooyaday waa halka qof ee keliya aan haysto intaan dunidiian joogana qofkii garabka iga tagneed sidee ayaan wadnaheeda u keenayaa laakiin odaygii sidii ayuu ku yidhi naftaada haddii aad doonaysa waa inaad samaysaa kadibna odag ayuu ka soo tegay xaafaddii markuu yimidna waxa uu bilaabay inuu aad u fekero wuxuuna ka fekerayay go'aanka odaygu u soo sheegay goortuu xaafaddiisi aa u soo gaarana hooyadiisa ayaa bannaanka fadhisay kadibna waxay tiri wiilkaygiio maxaa kugu dhacay maanta waa murugaysantahaye maxaa kugu dhaca maxaana kaa qaldan isagana laakiin uma uusan muujin waxa uuna yidhi
هوي معان وحما جيران وحونا بلاب ارنكين وكغريو وريقا يونا قدها اوسيق غلي وحونا بلاب انو كفكر هادل كوداد كوصو شاقي يواليب وحاو كدل بضي تانسو وشاق انو يساق تاجر وكونا غنيو حدو صحي تافعل كاسي سمينا وحالو شاقي نلشيسا لو ميدو دين ودن بيسا تاسوا انو دي مدونو حدي سانهن انو والد دونو همين كيو يدلنا آد بو كفكري ارنكاسي سيكستبا آتي مالنكا سيراس يوكو تغي مالنكا لبادواو تغي مالنكا سدحادا فكرة يوسكا غلي حونيس ويدين يغانكو كرغاقي دونو سوكتو وحا وغاد إنو حدا دابن كجرة دابن كاسو إساقو كبيخي كرين أبين كيدلنا فكرة يوكو جري وليو عبسي سايدا ريو ينغاب دارانا وو أركي سبحي حيكي مركي لغاري وحا وغانكو غاري إنو وحساميو سيو إساقا نلشيس وبدباديو مازينا غوانكا وغاتا وحيهيد إنو ميدي انتو سوغاتو تاسوا إنو فعلكي أو سميو إليغاس وميدي سوغا دانيي وحو سيادة دانكاسي هو يديسا هو يديسا حليغاسي ويهور ديسي وليبا وديغيدا آد باو النوريي إفتينا يانا كبهايي إساقان وحو دريمي قلب جب سايدا لكن ريدي أودغا ياكو سو لابانيي ريدا سوا أما آدغا ديمانيا أما وادوالا نيسا كدبن هو يديسا يوسو غار إسلاماركينا ووغبتاي وحاونا بلابي إنو وحي يوكو سميو تاسو إنو وانناه بنان كوغوسو سارو دورتو فعلكي أو سميينا آد بو أغوشن لايي يولي با داقان كوكو داقاقي إنو سيداني هو يديسو كو سميي إسلاماركينا واندي وحاوكو سوريدي آنير أو ميش أوتي لي سيو ودادكي وغييو مازي غورتو هوشي سادم بيستانا وحو أصوه دي دنكاسي وليبا ماشي وداد كوجوغي سيو بالوغوشاق انو شاقدي سودن ميي سوطا إساق وحو دونيا انو نقدن نتاجرا نصيب درس وحادا عرين كلو آد لوغن نحو عرين كاسو ماسي غلبيكي ستابتاي وحكالانا ماي سانهين وحو واركي وداد يو حلقانيا لا وليبا إساق وميدا غورتو واركان آد بوغن نحي آد بو نوغو ميي وحو ندرم انو قلد وين سميي تاسو انو هويدي سدلي tan labaad oo ah in wadaadka wax ka sugayay isagena oo dhintay taas oo ayna hooyadiisa waayay lacagtiina oo waayay qeylacayona ku dhuftay dadka ayaa isla markiiba isku soo baxay waxayna bilaabeen bal inay fiiriyaan waxa meesha ka dhacay waxayna halkani ku arkeen maasi oo korkiisa wada dhiga dadkiina waxay is weydiin waxa ninkani ku dhacay goortay u soo dhawaadeen waxay fiiriyeen haantii waxayna halkaas ku arkeen wadnihi meesha ku jiray dadkii qaar ayaa waxay ku qaliyeen allah waxa uu dilay hooyadiisa مازي xilligaasi dadka agtiisa ay ka qeylinayaan isaga ma wala saadaba maskaxdiisa soo idilna waa ay maqan tahay waxauna ka fakarayay sida xun oo la dhaqmo hooyadiisa taasoo iyada soo barbaarisay waliba waqti badan soo gelisay kadibna dadkii waa haydeen hooyadiisa ayuu dilay ninkani waa in la qabtaa waxayna xilligaasi ku tilmaameen isaga shaydaan inuu yahay sababtoo hooyadiisa inuu dilay noloshiina uu dhaafiyay dadkiina waxay bilaabeen in ninkay soo qabtaan waliba magaalada bartankeeda ay keenaan si ay dadka ay dil u arkaan kadibna waxay ku xireen tiir waxayna u yeereen odayaashii xaafadda si ay arrinkani go'aan uga gaaraan odaygii ugu weynaa xaafadda ayaa yimid isla markiina waxa uu yiray aniga isugu waxaan doonayaa ninkan inaan su'aalo weydiiyo isaga ayuuna ku soo jeestay waxa uuna yiri dhegaysa wiilkayga uu su'aalo ayaan ku weydiinayaa ma saxba inaad adiga hooyadaad dishay mise waa been maasi oo dareemaya xishood iyo waliba yaxya oosna fiirinaya ayaa wuxuu yiri waa saac kadibna waxa uu bilaabay inuu uga sheekayo arrinkii wadaadka iyo maalinkii kuwaas shaqadii uu diray taas la xiritay deeqadaha cadaanka tan labaad oo inuu hooyadiisa wadneed u keeno isagana arrinkaasi uu sameeyey goortii dadkii sheekadaasi ay maqleen aad bay uga caroodeen dadkii ayaana ku qeyliyey ninkani waa in ciqaab la marsiiyaa maadaama hooyadiisa uu si xun ula dhaqmay taasoo iyada waqti badan soo gelisay odagii oo dadkii la hadlay ayaa yidhi sajiya su'aal kale ayuuna weydiiyey wuxuu yidhi yaa adiga marka hore meeshaasi ku geeyey waxa uuna yidhi waxay geeyey saaxiibkayga nodo isaga ayaana meeshaas sii qaaday dadkii markay maqleen hadalkaasi aad bay uga naxeen sababtoo nidu wuxuu ahaa nin taajir ah waliba xaafadan ahaa ninka ugu taajirsan waliba dadku ay aad u xushmeeyaan odayaashii ayaa isla markiina dad u diray si ninkaas isaga laftirkiisa loo soo qabto arrinkaasna wax looga weydiiyo isla markiina dadkii waxay bilaabeen inay ninka ay soo qabtaan waxaana la yiri hayanaydu waxaan ku weydiinaynaa su'aalo yar adiga maayaa sabab u ahayd ninkani inaad halkaasi geyso arrinkaana maxaa ka jira naydu markii hore wuu ka labalabay laakiin ugu dambeyntii wuu qirtay wuxuuna sidaasoo kale u sheegay xitaa gabadhiisa inuu sidaas u sameeyey waliba gabadhii ugu horreeyey si uu isaga taajirnimo u noqdo hantidaana ayada darteed ayaan ku keenay dadka xaafadda markay hadalkaasi maqleen aad bay uga naxeen waxayna ku qaliyeen ninkan laftirkiis ciqaabta waa in la mariyo sabab
sababtoo ah ninkani waa sheydaan kale odayaashii ayaana amray in ninkani hantidiisa idil dadka shacabka la siiyo maadaama isaga si qaldan uu isticmaalay dadkiina waxa ay bilaabeen gurigiisa idin la wareegaan iyo waliba hantidii gurigiisa tiilay sida kale odayaashii waxay amreen in ninkani xaafadda laga saaro dibna uusan ugu soo laaban ugu dambeyn arrinkaas waa la dhaqan geliyey odayaashii ayaana mar kale waxay u soo jeesteen ninkii maaziya ahay waxaana laga jiray sidii loogu sameyn lahay ugu dambeyn odayaashii ayaa go'aan ku soo gaaray ninkan isaga laftarkiisa in loo diro dhankaasi duurka waliba xabsi looga dhigo meeshii ayaana lagu xiray halkaas ayaana waxaa looga dhaacay ciqaab odayaashii ayaana yiri meeshaan lagama soo saari doono ilaa noloshiisa inta ka dhiman maasdi goortii ciqaabta halkaas looga dhigay isagana wax kaloo awooda ma aysan jirin aad boona isaga murugooday dhan kale dadka xaafadda waxa ay bilaabeen in meydkii hooyadiisa ay meesha ay ka soo qaadaan maamadiina waxay u dhigeen aas qaran oo weyn dadka xaafadda idil ay ugu soo baxeen halkaas ayayna ugu duceeyeen saxaabay sheekadeenna halkaas ayay ku dhammaatay bal su-aal aan weydiiyey sheekadani maxaa kaga baxay ninkaasi wuxuu hooyadiisa u dilay si uu lacag u helo lacagtiina ma uusan helin hooyadiisna sidaas ayuu ku waayey waa walaalkiina barqadoyn leh nagu inaad muuqaalkan laag sartid kanaalka dadka cusubtaana sabskribe ta dhaho sidaas iyo ammaano allah good bye.